أرمها كسعودة سومالي لان وحا شالي طولة إلا شالي ميدي ها كوشيري إلي سومالي لان كوغولي ستي إلي لسو ريكتها وديدة أبكا من شيران وحسن نصيب دراء ما ملاياشا موسى بيحقوه الرئيو إلي صدني صدح سنة كبدا دنتكو دي بينو شاقيان أودا سومالي وامد دولة سومالي با حكمتا وحنا لقى حكومة حمر هي مقدشو الدين كنا تاسو اعتراف سنية هاي دولة ديارات كستوها وذا مريس أنا وحافظ حسية وزير كعدالة دا حير الالية قود أقسبها وزارة أمنية حقيها شوكتا دا وزارة عدالة دا تليها عيدا كبوليسكا تليها عيدا كأسلوبتا حرر الياشة دولة قبل هذه ذا لما أنك سوق يبغل ياشة حفل الدن مدن يالي يمروا السلام عليكم ورحمة الله وبركاته إلهي يا مهلا إن سوق أرسي إن نمان تسكون لماضنا شروينها اللحاد حرر الياشة الصومالية وحشيف كان يتسأل وياي حرمر كأي كتل لابس طي قيب تصدحات يدول لماذا أو عدالة دا إسلام مركانا أحمد كأقوم هيمسن يدول لماذا كنت أجنت هاي أو هل بيا قال هو عبره دجنان شها هي النظام كدول لماذا مرك الله إيجو معناها وحن برسين يه مجع حير الالية وحين نصب حي وحين نصب حي إن كي الالينا يحرك حير الالية marka maqal waxa maskaxdeeda ku soo dhacda murti Soomaaliyeed oo tilaahda xeer laanti waa la xuluba si aan heerkaasi loo gaarin ayaa ummadu u sameysteen xeerar kala gidisan oo ilaalinaya badqabkooda iyo deganaanshahooda waxa wax lagu faana ah oo inaan isugu hambalyeyno mudan heerka maanta ay marayso dowladnimada Soomaaliyeed oo aad uga duwan wixii laga hadlayay intii aanay xukuumadda xukunka dalka la wareegin xukuumadda danqaran sanad ka hor waxyaabihii aynu ka hadli jirnay waxa waan wada ogsoonahay waxayna ahaan jireen hotel heaven ayaa la galay gaari qaraxa ayaa galay meel la yaqaan maanta waxa dawladda amnigu tahay nin ayaa naag gubay naag ayaa nin dishay iyo wixii la mid ah taasi waxay markhaati ka tahay horumarka ballaaran ee laga gaaray dhinaca amniga waxa kale oo ahmiyadiisa leh wax badan tusaale u ah mowduuca aynu maanta ka hadlayno oo ah ka hortagga dambiyada abaabulan oo macnaheedu yahay inaynu la mid noqonay ama aynu soo gaadhnay heer la mid ah midka dawladaha caalamku la dagaalamaya hadaba si aynu guul uga gaadhno arrintan waxaynu u baahanahay inaynu xoojino wada shaqaynta ka dhaxaysa hay'adaha amniga iyo kuwa cadaaladda iyo inaynu helno kalsoonida iyo wadnaha shacabkeena shacabka Soomaaliyeed si ay u aaminaan inay cadaaladda iyo sinaanka heliyaan hay'adahooda u xilsaaran xaq soo u samaynta shacabka aan mas-uulka ka nahay mudanayaal iyo marwooyin waxaan hortiina ka ballan qaadaynaa in hay'adaha u xilsaaran amniga ay idinla shaqeyn doonaan si hagar la'aano si aynu u gudano waajibkay naga saaran cadaalad u samaynta shacabkeena waxayna taasi inoo horseedi doontaa in qof kasta oo Soomaaliyeed xil iska saari doono ka hortagga dambiyada nooc kasta ay ahaadaanba waana yoolka ay hiigsanayso dowladnimada Soomaaliyeed cadaaladdu waa furaha sinaanta nabadda horumarka iyo barwaaqada ummadda hesho haddaba si aynu u gaarno waa inaanu ka shaqeyno wax kasta oo keeni kara aaminka shacabkeena iyo sidii aan u xaqiijin lahayn in shacabku leeyahay hay'adaha ka shaqeeya amniga iyo cadaaladda waxaana mas'uuliyiinta mas'uuliyadaasi saaran tahay
idinka xeer ilaaliyasha ah halku dhiga aanu islaamaanta ku haboon yahay waxa weeyaan ilaahow ee xanooga tagin aqoon darana hanagu cadaabin waxaan rabaa madama intaas oo qof oo Soomaaliyeed meesha isugu yimaadeen inaan mowduuc yar ka baxsan kan maanta laga hadlayaan labo iri ka yiraahdo taasi oo ah arrimaha ka socda Soomaaliland waxaa shalay toole ilaa shalay midiyaha ku jiray inay Soomaaliland ku guuleysatay inay la soo wareegto hawadeeda waxba kama jiraan waxaasa nasiib darro ah maamulayaasha Muuse Biixi u horeeyo inay 33 sano ka badan dadkooda been u sheegayaan oo aanay xaqiiqda jirta u sheegin hawada Soomaaliya waa mid dowladda Soomaaliyeed baa xukunta waxana laga xukumaa xamar iyo Muqdisho adduunkuna taas uu ixtiraafsan yahay dowlad diyaarad kasta oo hawada maraysaana waxaa fasaxa siiya waafiyeeshanka ku yaala magaalada madaxda Muqdisho saasi darteed shacabkayga aan ku matalo dowladda dhexe waxaan leeyahay ha dhageysanina beenta ay idiin sheegayaan ictiraafka ay leeyihiin dhul baan ku iibsanaynaana saddexii soontara ictiraaf la heli lahaa ictiraafku sidina uma suuragal aha waayo khaatumana way maqan tahay awdalna way sii galgalanaysaa inay dhaleecu baxda laga yaabo marka shacabka ku nool Soomaaliland waxaan ku boorin lahaa ama u dirayaa baaq ah inay ilaashadaan nabadooda Muuse iyo maamulkiisuna nabadii ay ku soo caana maalin muddo badan aanay ka dumin waxaa kaloon halkan uga hambalyeynayaa xildhibaanada gobolka Awdal iyo Salal ugu matala guurtida iyo baarlamaanka Soomaaliland oo si cad oo bareer ah iyagu hargeysa jooga aan gaban ee diiday oo gutay waajibaadkoodii ahaa wixii dadkooda dheef u keenayna inay u keenaan wixii dhib u keenayna inay ka celiyaan oo ay u arkeen heshiiska Itoobiya dhulka Soomaaliya lagu siinayo inuu dadka ay matalaan wakiilada ay ka yihiin u si toos ah u taabanayo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.